فايسل لابس في علود درندوريا dadka qaar waxay raahdaan harigwaafi sidii statement key mood dhimanin uu ka horreeyay taas waa mid waa talabaad harigwaafi geeridiisi maxaa ugu aartay idinku waa si wanaagsan horta taa sidii statement key mood dhiman ay leeyihiin waxaan ku cadeynayaa SNM operation isaga ugu aareynay boodli ka dhacay iyo hawlgal yar oo meesha la yiraahdo balihiila ka dhacay ayaa wax weerar ah SNM ay qaadayba dabadii kii gudaha lagu soo galay mooyaan kaan ugu aareynay iyo operation yar oo balihiila maalin laba gaari tageen ayaa wax SNM ay dagaal soo qaadayba ayaa jiray marka taas waa cadeyntii waana dee xilligii waa laguma kulli dad ku muranday kaga jiraa way jiraa laakiin 87-kii ilaa dabayaaqadiisii inta operation uu galay baa qoran oo lahayaa marka dee SNM sanad may fadhiin oo bilaa dagaal ma ahayn marka 88 bilihii ugu horreeyay bay ahayd taas ayadu waa caynka wax dagaaloo labada weerar mooyeen wax kaloo SNM ay qaadayna maba jira bariga ilaa galbeed taas waa taa tan kale habeenka markii aan isugu tagnay fadhigii guutada tawakal ee Raamale gadood ayaa ciidanka guutadii ka dhaxdhacay iyo dee guutooyinka kale laamin oo kale noo dhawaa oo kale deedna waxa la ninka meel la meeshi loogu aari lahaa saraakiish baan qabsannay annaga sababu leh in haddaydan meel uun aydan noo jahayn dabadeedna waxa jiray sahan baa la diray waxa jiray bal amarka Ilaahay urur xariihan kale ee aan isku wajahanahay way miinaysnaayeen oo xariiha adagoo weerar weyn u baahan ayay ahaayeen oo aan isku ilka beelay marka urur baa ka soo guuray gaaska saddexaad ka mid ah meesha la yiraahdo beer ee burca ka sheesa beer baa ka soo guuray wuxuu soo degay tuulada la yiraahdo Boodli oo deegaanka ood weyna ka mid ah oo markaad xaaj saalax ka soo eegto ilaa 5-4 km meelaha insaydka gudaha ah niman qaadwalayaal ama gaadiid ha wateen ama deglaha ahaadeen baa nala shaqayn jiray oo isaga aad ay isugu xidhnaayeen sahan baa la diray nimanka waxay soo sheegeen ururkaas inuu soo guuray halkaas soo degay Boodli maalin labaad saddexaadii bay yimaadeen operation baa marka la diyaariyey in nimanka maanta lagu bogsado aan weli dhufayska badanaa aan qodan in miinadana isku xidhin marka labadii gaari aan markii hore wadanay labada seekaw iyo maxaan ku idhaahdaa hal seekaw iyo jiib iyo baroon shan tagnika iyo saddex gaari oo kuwii qaadka ah oo ciidan ilaa 80 ayaanu qiyaastii la diyaariyey عمر ابو محمد حسن عمر ركفنش ومركا باندولي غوتدا توكل احمد بعن نهار ما هيستي اسنا باندولي بها هي قرشها اسغي احمد بس دياري تبعت كورفيدا يا نو قدق اقلي ميش لا يرا راماله وايا ودلا حق ملاحه او بخدا قيام راعنا ملاحه بركانو قياستي الا 4 كيلومتر جرو ايان ودلي حق ابرغا او جرفه او قرته جيح hawd baan marka mulaaxa ka maray wadada maayare iyo mulaaxa u kala baxda markaanu ka talaabayno ayaa waxaanu aragnay oog meel ka baxaysa dab way istaagnay war dabkaas oo maxay deed unug marka aan ka mid ahaa ayaa la dejiyay waxa la yiraahdo dabka soo eega waanu soconay wuxuu noqday gaari xaajiyada oo burca ka yimi oo soo maray qoladii qaadku markii hore qoray xumuu mar jiray dabeedna qoladan cusub ee Boodli degtay la soo xidheen dabeedna kuwii qoray xumuu ka soo bayreen halkaas ka soo qarjaxeen oo qaadkii bay shoo meesha ku sugayaan Allaah yarxame odaygii weynaa halgamaagii weynaa Deyr Maxamed Cadna Deyr xiniya dheere iyo Basrael ka soo dhle waa la garanayaa Februari ah sax yaa iyo inankii gaariga saddexdaasa meesha show iyo dabku shidan iyo gaariga ugu yaala deedna markii aan waa kayn meesha
aanu hareeraha kaga wareegnay waanu aragnay inuu gaadhiyey waanu ku dhiirinay adugu waanu qabannay deed markii aanu la hadalla xagaa ka timaadeeno boordli baanu ka nimo qoladii goryaxun baanu isdilo qoladaa boordli soo degtay ayaanu qaadka mareynayna qaadkii baan ku sugaynaa meesha waanu ku haynay ciidankaygii oo taagan oo kolonyaa ayaanu markaa u tagnay cumar bay isu wareysteen cumar go-aan buu markaa gaadhay deedna wuxuu ku yihi gaadhiga waanu ku haysanaynaa boordlina dee waa kuwan soo ballamay gaadhigana qaadka qaadaya waanu ku haysanaynaa idinkuna ama mulaaxo u lugeeya ama maanyaro u lugeeya idinka idin taallaa ama dee halkii qaadkaa kula ballanteen suga adigu oo waanu dhaqaaqnay xaajiyadii markaa 10 nin ayaa la saaro waanu ku fuulay waanu dhaqaaqnay waaba noorkacnay baabuurtii halkaa mulaaxiyo xaajisaal wax u dhexaysa ayaanu ka talloonay wax wadii ma jiraan way qardajeex baanu ayagaa weyna bilcil kale dhexqaad ayaanu sii dhex qaadnay gudig habeenkoo sii qardajeexaynay waa jiilaal meesha la yidhaaho cali faarax baliga cali faarax meel ku dhow baanu salaadii subax ku tukanay markii salaadii subax aan tukanay ee waajibkii la siiyaan dhaqaaqnay halkaa cali faarax oo markaa aan deegaankan weyn ahayn ayaanu wadadii kaga dhacnay markaa waa jiilaal oo cali faarax biyo male boordli baa dadku u arooraa ilaa dhowr kun oo neef oo adhiya ayaa salaadii shawka lahay oo wadada siigadaasi xidhan siigaduna subaxii had iyo jeer way istaagtaa ma socoto waanu siigadii baanu dhex raacnay markaanu ku dhownay boordle booka madaxa la sii gelayno ayaa wadadii jeenyalaayo u bixi jirtay boordle ka bixi jirtay ayaa waxaa ka baxay baroon iyo jiib markaa ninka taliyaha ayaa watay show jeenyala ayaa looga yeedha oo la yidhi dee oo taliskii guutada ah ayaa looga yeedha dabadeed waanu aragnay wallaahi waa kaa baxay oo waan markii abrooca hoo la garanayo isaaqo maxamed cabdilaahi baa la yidhaha dabadeed sidiiba ku socday annana adhigayga baanu iska dhex raacnay markaan bookii madaxa la galay baanu isqaybinay jiibkii iyo baroonkii jidgooyin baa loo geliyey wadadii xagga jeenyalaaya intayadii kalena waanu laba jaan maray qaarna suuqay dhex mareen annana xaggan balliga dushiisa qoladii xaajiyadda markaan waa kasoo wareego xaajiyaddiina toos bay u socota xaajiyadda sidee usii ordaysa waxay istaagtay barti waar geedkii waardiyo ku taagnaa nimankii dabeelqaadkii bay moodeen xagganba ma eegayaano may soo eegin way ku soo yaaceen waxay sen de waa gaadhigii qaadkii sida dabeed adugu intii meesha waardiyah ahayd halkii bay ku dhimatay weerarka sida buu ku bilaabmay cabaar markaan isku jiray xeradii waanu qabsannay si toosa laba gaadhi way carareen gaadhi bagaasa ah oo cusub oo gaadhigii ugu horreeyey ee asanam qabsatay bagaasaha oo xerada dhex taagan oo shidaal iyo rasaasi waxna saaran yihin na meesha baan ku qabannay ninkii taliyaha markaa dib umuu soo noqon ayana wuxuu dhintay mooyana wixii kale booka boordli ayay waxay kantarigaha sidaa u yaaceen allahu naxariistay hal mujaahid baa nagaga geeriyooday annaga halkaa hal mujaahidna wuu ku dhaawacmay nin loodhan jiray baashe dheere iyo halkaa nagaga dhaawacmay mujaahidkii kale imika magaciisii waan liqsanay hal askarina waanu qabanay inta dhibaatay mooyaan oo badqaba oo ninkaa dhintay mujaahidka iyo isagu isuga dhow yihiin raas ahaan markii aanu gaadhigii qabsanay waa gaadhi bagaasa ah oo cusub oo waa markaa dee darweyntii markaa aanu nala socotay iyo raggii hore militariga soomaaliyaha may aqoon sanca cusuba markaa timidlaha ha bagaasaah waa gaadhigii bagaasa wan buu la baxay oo gaadhigii sana buu ugu horreeyay bagaaso ah dabadeed darawaliintii ayaa ka maagtay ayaa waaba la garan waayo macabuugiisi oo cusubba ku jira khaanada way waa la egego waa la egego kolba nin darawali ku boodiyo kolba oo maxamuud wadaad iyabaa darawaliintii kamid ahaa waayahay calafdheer nin la odhan jiray iyo saaruje niman badan allah u naxariisto ninkaa la odhan jiray calafdheer cali xasan ismaaciil ayaa helay barti bahalkaa laga istaadhayay buugii iyo wixiio dhag adugu gaadhigii uu istaadhay sidii baanu ku dhaqaaqnay
كارو استبني ماله وان بحناي مركان مقالة دي لا سطح كيلومتر كسوقنا وبوخي كبحنا يو تاير بشر طبعا يدنا طاوها نو يرق حينا نسالح لوري جريو باورت قاتك مدو الهايو وتي و إثيوبيانها نكاس إنه شهر ساها أما هيريري هين أما يلها سوها وحوجة قارئ مركا وحا كلا طوبا شرا إن لجبو أي من نوانس أي الله قط هشدا نكاس أنا قبر أرتي وروا قارئ عصب وار قارئ أكران إنسان ما وار قارئ هيسك جبينا وار قارئ قارئ مقول كم ما يدارا كنا وكله هيسك جبينا قارئ and تبا ده قول من نوع فلينا إن كستو لقراء أيو حقا خاتمة يجين يلا يجيدة ولا قراء لكن حقا أنا أود وين أنا حقا حقا أنا قريحون يبصقي يدروس يورع ذي يجيدا بحقا أنا كذا بحذا بكوش علول بحذا هذا كوشرا كنت كيلومتر أو دو من جدا كوشرا طب هذا الله يرحمه على أفدار أيه يري مرة كفنش قارك أنا كحين إيه مخطط قالوا إنسان دي لين بسوا قارو walla ku dagaalamayaan inaga hadmaayay bari waa dhaqaaqne taa uu ku xayay taayir dhinaca kale inuu bajaray marka waa barqayr gaadhigii labadii daawe ayaan ku xayn gidiga maalintii uurada sida taangu uu ku xiranaya uurada gidiga maalintii hareeraha ka soconay amarkii ilaahay cidna maanaan selin oo meelahii dawatan madaficda lagu garaacayaa haajsaal xeeriyada siyaasiga mulahi meelahaas madaficdi Itoobiyaan kaaba joogta أفر شنشر أيو على أفر روسي نستقارجي محمود وذات با كير نسيه مرة وحوقة سنوذي وحبابا كبير ماي مع كين تا دور رقف رقف لي وشري طبعا أستر كين ما كي جاب كا من الصبح ذيك الدقائق أستر كي جابنا أيام كتلوني حدود كي هل كي مدافع ذو تالي ملاحي شيء الله يو ده حيسي حاج صالح أيام كتلونا أحمد مع الهارو وشوقه مدافع دانا وسجاه وجاميني. طبعا نركي هالكي يعيد لما بدنا نوشيت جوياه هو. أنا قاعد إنتي يدي صعد بالي هالكي. طبعا نبى أورتي ورا الله ده هاي. هي قاري كم إذا استبني. لوجا صاريو كيبا مايرة لوجو كان. مايرة هبي كي. وين قد تبي يمادين؟ أنا قمر كوان صعنا وحن تجني ما شاء الله يرها. رام عليه. هبي كي وين قد تبي يمادين؟ قاري جو مايرة يير أربشين. يقول عدل لكن وحبي يلين. قاعدك سداسو قلب ذي مركا أبريش كاس السدا آرتانك آه نكي أسكاري كهانة عن قبلني كير دنتي سكرها سبع هاي وشو قايم قام سناله قام نتري بو كم دي هاي لبدي وضعي دلنا لبدي بو حي شو قايم لو بقدود كقول كحبش دا لو غير حري آخر كيو سوق عليه هذا قام سنا كوضعي شو حصل قام سدا هدو خاص دنتي كنا ينال الدليل اللي سدي داي marka aristis oration ki logo aareyna ka suuha